subax wanaagsan meel kasto aad joogtaan saaka waxaynu ku sugannahay dekedda magaalada Garaacad dabcan saad arkaysaan saaka waxa taagan gadaashayda markab container rasida oo ka yimid dalka Imaaraadka dekedda inta ay furantay waxaanu idin la wadaagaynay muuqaalada iyo wali warbixinada dekedda meelaha ay marayaan ama hanoqoto dhismaha ama hanoqoto qaybtan dejinta ee operationka ee maraakiibta dunida ku soo xiranayaan marka leeto maanta waxaan noo xiran markabkan aad arkaysaan oo dabcan ka yimid dalka Imaaraadka ganacsiga kala duwan sida dhanka kale ee jambiga ee waxa ku xiran isagana doon raashin sida isku soo duubo marka la fiiriyo hab shaqada ama qaybtan operationka si uu shaqeynayso maalmo ka hor ayay ahayd markaan idin la wadaagnay markab sida shamiitada sidoo kaleeto bishan gudaheeda waxay dekeddan camiran iyo marsadan dahab ku ceegaa oo cumman looga dhoofay iyo badaha cunkooda cabirkeeda rag basahansho soo cilaamiyaye cabdi weliba dhagax dhigiyo codkar la hubaye agadhigashadii koowaad markay qiimiladii gaadhay cabdullaahi daniyo xasan ba caalamka u furaaye hoyaray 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 hoye hoyaray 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 hoye hoyaray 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 hoye nimayo hoyirab gabay wa ka haray cinki mansaday oo wa ka caajisay suugantan aan bax ku ahay arabkayga waa ka jaray geeraradii caalamku saray cawana od yar baan damcaye soomaceeliyeen casrigiyo dekeddan rabaa inaan casumayo casharkiyo murtidan rabaa inaan cabsiyaye arigana inaan amanoho cidda xarakeeyo baan cibarado gabaygiyo cayn layda u furaaye cadada dhaqankiyo hiduhu waa caynan leenahay calan weeye soomaalida umudan iyo curkaanahay cadceed weeye ibtimaysiyo sidii cadarka dayridu irgaduud sagal weeyiyo cawlka galabtiyo calaamadaha mudda weeyiyo curasha roobaade caqiidada sooyaalkiiyo taariikhdu waa caga dhiganiye nin walbaba meeshii caad u gala buu camal ku raacaye cilmigiya bihi baru bulshada kula caweeyayo caqlihiyo cirab looma sina curka dunidaane codkar lagama waayiyo geesi canbaxayo curashada sugantiyo maansada waa ka cukanayeno casharkooda waa laga yaqaan caalamkooydile cayaar cayaar ninkii moodayo bara ciwankooda afarta camudii dhulkiiyo caraftigaad weyndeeya cosobkoo kaaliil bixiyo caaraadiiyo laandheeya cimiladii dekeddo curatiyo caalanka dogaadheeya cududa aan ku faaniyo reer tolkay camaladoodii dheeya ciddaan ka mansoonayiyo carawgii dexeedhe afar kale casumadda cumar degiyo ceelasha mudugudhe dekeddii waa caalan walaynaysa caadiga ahaydo cabirkii laamigiiyo garoonka noo calaamadanu horumarkiiba noo curto caawan noo yimiye casiradiiba guudhay ama sacaadkiiyo xelka geeya noo dayiyo madar culays weyne cagaar baa noo muuqdiyo dhirtii carafta weynayde ashi iyo abaar waa ka baxniyo curufkii jiidaalo codkiiba noo daraariyo culusa geeye colaad waa ka raysaniyo wixii ciidayada nabsheey awa bari baan qabnaa caqiib iyo khayro cadowgii waa naga quustiyo colkii koonfuro